ugu horreyn awalan waxaan salaamayaa xoghayaha guud, waxaan salaamayaa guddoomiyaha garabka haweenka Murugo Fuusiye, ayaan aad u salaamayaa. Waxaa kaloo si xooga u salaamayaa run ahaantii guddoomiye ku-xigeenka xiddigaha wadani iyo cid kasta oo halkan xafladan quruxdan soo abaabushay ama abaabulkeeda lahayd. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan oo aan la-aantood marnaba suurtagal ahaateen inay xafladdu ay qurux badnaato. Waxaan dhammaantiid ku salaamay salaanta islaamka. Sheekh Muuse, ha soo dhawaada insha allah, aad baan usoo dhaweynayaa. Soo dhawo baan leeyahay. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى صدق الله العظيم. أفايها مختار بن يردونا موضوع مختار محمد عبد الكسود هذا ما أنت واحد قفصان حفد لأن يرد قال لو سود وينيو يقار محاكار كي حسبي وطنبا قادم دونا إن شاء الله دمانتين إلهي نغو إلهي يحفدين أي نوبرك هيو إن شاء الله حسبي ووطني يردن يرده سر يردن يرده حسبي ووطني يجعل قوشة قوشة ووطني با إن شاء الله دي قول بيو لرجينينا دمانتين كستوح وغايه ومقايه هاي لكن واحد نغو فلان لما مسؤول ووين بان لتشوغة إلهي كتساسيو idin kana si gaar ah inii sanaamaya qolada cusub iyo qoladii hore u joogtay xisbigaba waxaan u yiri doonaa guddoomiye ku xigeenka aanu yiri doonaa mudane cabdiqani maxamed aadam garab istaaga iyo dhisidda musharax madaxweyne allah karaameeye musharaxeena inay garab istaagno oo aynu soo saarno waa qodob ka mid a qodobada xalfadiinu tan maanta daaran tahay amba dhallinyartanba loo soo abaabulay qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa qaadashada kaarka membershipka xisbiga in la qaato kaarkii membershipka xisbiga oo weliba xidigaha ururkan xidigaha wadani qodob aad iyo aad ay xil iskaga saaraan u yahay oo ah inay dhallinyarta ku bogaadiyaan inay qaataan kaarka xisbiga waayo waa sumadooda iyo baadisoocadooda ay kaga duwanaan doonaan dadka kaarku waa sumadda ama baadisoocda ama baadisoocdaada kaarku waxau ku yahay sumad kaarka xisbigaad qaadato waa sumadaada baadisoocdaada aad kaga duwanaan doonto an waxa baan aaminsanahay cabdiqani ahaan kaarka dhalashada marka laga yabaado waa kaarka labaad internationalka ah waa sidaan aaminsanahay anugu waxaan u yiri doonaa xogayaha ayaan u yiri doonaa maxamed khadar ka dhalinyaro ahaan waxaa naga go-an inaanu xisbiga la shaqayno kuna taageerno cudud iyo maal geed gaaban iyo geed dheerba waxaan u fuuli doonaa sidii aan u garab u siin lahayn madaxweynaha mustaqbalka dhow master cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxaan u mahadnaqayaa oon doonayaa janiskan iyo waqtigan kooban inaan kaga faa'iidaysto guddoomiyeyaashii soo maray ururkaygan oo tiradoodu dhammeed 3 guddoomiye 2 wiil iyo 1 gabadh waxaan halkan salaan uga dirayaa guddoomiyihii koowaad oo ahaa cabdi khaaliq maxamed cumar oo runtii waqtigiisii iyo waayihiisii soo qaatay ururkana gaarsiiyey meel wanaagsan guddoomiyihii ku xigay Khadar Cabdirashiid oo runtii isaguna ka qayb qaatay horumarka ururka iyo guddoomiyaha haatan waqtigan hogaamiya
أما نوتاليا أورنتيا كبرد أيضا دنيرة أورنتي في فرعون رنتي وحلاقي يا باين السويدي سان أما استراحان سيدي بي وحاسونينا أو غركا يا غفور كالي أي غبري أما إناني أيو تاليسا أما يهو جابسا كلياتا وحي إنا تاسي كوكاس باتي وحوي وغان وكرتيدا ووناجيدا وحوي ددال كيدا أورنتي أن وغراني إن بوسكاس أي كوها بونتاي ururkan xidigaha wadani wuxuu maanta diyaar u yahay sidoo taakulan lahaa xisbigiisa taasuna wax weeyaan takhaliyati maanta isku abaabuleen dhamaantan waxaanu ogsoonahay dunidu waxay koor marto korna ay ugu qaadanta inay taakulba sidii dhalinyartooda ay uga faa'iideystaan aan taasaanu dareenay kulayno go'in badan xisbiga soo taageeranay inaynu insha Allah wada shaqeyn doono iskaashan doono iskarib istaagi doono wixii aad naga baahataan miciin aanu han doono aan balanteenu wada shaqeyn fiican iyo iskaashi wanaagsan iyo dhamaan sida anaguna aanu noqon lahayn taariikhdeed ku soconaysiin waxaan si mahad gaar u soo jeedinayaa oo iyaga leeyin aad bay mahasiin dhalinyarada ururkan xidigaha wadani oo ruuhaanta iyaga maanta aan taakula kala haysan maxay tahay gacan kalena aan cid ka geysanayshay soo abaabulayeen iyo sida hawsha u wadeen aynu arkayna ruuhaanta iyagoo xisbiga wax aduuna aan kaga doonayn maxay tahay toolay wax kale oo hawlo shaqaan barnaamijyo kale aan kaga doonayn kaliya taana doonayo isbeddel in maxay tahay wadanku u galo insha Allah ta'ala anigu ka xamsahaana وحدين عايقة أنا عندنا وقفت حق هذين أبان نحس بيك كجدونين أدوني كجدونين وحكر لك كجدونين كلي لين عايقة إن شاء الله تعالى وأنت ذلك دوانا وبحي أنا واركو إن أنا واتش بيقولين أحس بيجي بهاي يضع عندنا أن لا يسوم مريبا إن شاء الله تعالى عن كمان دوانا وايو رجالنا كل أدب نسكوح لنا جمال محمود هيبة وايو لا استيس أنا أفرم أكسر لحشرون هذا عزب ما هو أرد أنا يرى تنقطع قار سبورتس تنقطع قار دغن تنقطع قار كلو أورجانيزيشن إن فيلمس أمو حنو عاسا تنقطع هالأبهرة مركا محيه تقول لي محيه أنا كلام يرهان أو قبل كنا نحس بقول إن أنا وأنا كلام محيه تقول قعدت كجيت سكر ثامنا وندلا دونا إن شاء الله تعالى مية ما قال أبا وحي كم يدي سين إيه رأي ما ضح نقضي وطنا معمولة مروم بين دوكسن دونا ما يجون هوري دونا إرتونا مقولي دونتا موسانا عرابي دونا مصماسو آسي دونا متل كحروبي دونا وحي هوراكا ميران دونا ما موسل العيد دونا أغان تمعين يران دونتا طير تمدان يران دونتا مقالد قروح يران دونتا ما مركنا عيرا يران دونا مرلبان حرسي يران دونا تمركنا مضح يران دونا شهادة معنا يران دونتا sharciyaguna ma jaray yeelan doona dunidana meeqaam ku yeelan doona habayaanay maansadu meelaha tartiirka ila si muqoonane mirka haray wuxuu yahay malaria sabab adoo miiran karaaya tacar lama muusade ninkii ku malgay darad mar labaad miyaad suubtumi ana waxaanu dhalinyaradii wadanka المحي هذي سومالان هرجزوا كلي هتورا ما هو سومالان ورانه وحن دونا إسبدل ما أنت نجا السؤال بابلي وحن رجينينا ونحس بيا كر رجينينا ما أنت سيدا محي هذي عطس جاي وتحكي لنا يعني نوقي منا هلك ندونينه بريك ما لنا هديا يصاب حنا كرسي كوفا فلسطين عندنا لما أنت كوفا فلسطين اللي هدو يسقو محي هذا مشرح إنه كوفا فلسطين لما أنت وين كوفا فلنا مركب بريك هنا sida maanta uu noogu yimaayo maanta noogu baahayaan maxay aanagu noogu baahanay inaanu baritaan muraayadaha nooga dalacane oo maxay ay baahiyadkayga gaarka ah uu tix gali halkan joogno noogu yimaado ayaan ka rajaynaynaa wad aragtan maxay hayday xisbiga wadani inuu isbeddel doon yahay inuu rajada shacabka luntay soo celinayo wad aragtan xisb maxay hayday xildhibaanadii noo soo baxay doorashadii golaha deegaanka abdi maxay abdi kariin maxay hayday barxad batuno kale iyo dhamaan deeq maxay hayday xildhibaanada kale ma kala reebayo waad aragtaa maxay hayday iyagoo gabigooda 8 bilood ku fadhiyay
كراسيدا اسبدل كيسميين مركا محين اوران كرنا xildhibaanadii maxay ahayd in dooranay baa iyagu 8 bilood kursiga ku fadhiyay waxa uu isbeddel sameeyay hadii maanta uu Cabdiraxmaan Cirran uu nagu fadhiisto kursiga maxay dareemi kareyna boos intee leeg baan maxayda ka rajaynaynaa Soomaaliland inay gaadho iyo dhamaanteen badii ee doorashadiina de waxba kama hadhin oo 13ka November ay noogu mideysantay runtii abwaankii halkan ka hadlay baa yiri Muusana uu caraabi doona marka runtii de waxba noogu may hadhin in doorashadan uu ingeelan dhalinyaradu mar walba waa dadka wax bedel weeyaan barqadii Cabdikariim ba waxa soo saaray waa dhalinyaro dad aan aqoon oo hadana de ayagoon de saaxada siyaasadda wax badan aan ku jirin ayaa hadana runtii 26,2020 cod ay keenan runtii Cabdiraxmaan intaas iyo de wax ka badan oo kursiga aan ku saari doonaa rinkood waaliyana insha Allah lagu jabin doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro runtii de madaxdu waa aragta madaxda xisbiga say mar walba noo garab taageeyeen noo la joogan markaad meel halkay kugu arkay way kugu istaagayaan taa markaad soo gashid wax laga yaabo inaad deed dareen gaar ah ku galo markaad xarunta xisbiga soo gashid ba runtii dareenkeenu aad u dhamaantay boon kacsan yahay 13ka November baan insha Allah inoo mideysan doorashadan aan ku qabsanayna inta wixii inta ka dambeeyay xogay waa ka sheegay wakiil doorasho diidiyo doorasho yeel baa loo kala bixi doonaa inaguna hadii 13ka November doorashada la qaban waayo runtii xukuumaduna doorasho diid bay noqontay inaguna doorashayaal bay ay noqon doonaayo waa kala bixi doonaa diyaar aynu haano inta abaabul keenana aanu siyaadkayno waxaan u yeeri doonaa in gudoomiyaha xidigahan u yeeri doonaa run ahaantii Dr. Nasra Cabdillaahi sida horeba loo sheegay gudoomiye meel adag run ahaantii aad isugu xiray ururkan ay gacanta ku hayso horta hadalkii waa la dhameeyay oo in badan oo kamida xubnaha way hadleen hadii aan isku dayo inaan kelmado talaabo idin ku darsado waxaan idin leeyahay mabdiinu ha ahaado hal meel oo noqdo dad aan la bedbedelin ama dadka hadalladoodu kale ayna bedelin ama aanay saameyn ku yeelanin dhalinyaradu waa xoogga bulshada ama waxa weeyaan cududa bulshada idinku baa wax bedeli kara marka waxaan aad idinku baraarujinayaa inaan isku duubnaano noqono dad isku calo xeeran hal mabda' leh sababta aynu halkan waxaanoo dhalinyaro ah isu keenay waxa weeye hal mabda' oo ay ka midaysan yihiin kaas oo ah naf iyo maal baa ay u huraan insha Allah waxaan dhamaantiin bay idinkaga tagayaa hal weed oo ah isku duubni baa dadkayga dugsi qaranimo dowlad lagu hantaa marka aad baan idin salaamayaa dhamaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa idiinna salaamayaa idiinna hambalyeynayaa idiinkuna faraxsanahay haween marka la yidhaahdo dee garabkoodu waa dhalinyaro taageerahoodu waa dhalinyaro wadistoodu waa dhalinyaro wax u sheegoodu waa dhalinyaro ma kala maarana annaga iyo idinku ragga waaweyn siday doonaan ha ahaadeen madaxda ah laakiin annaga iyo dhalinyaro ma kala maarno inan iyo hooyadeed iyo inanteedii ma kala maarmaya horta taasaynu nahay ku bishaareysta anigana meel weyn baa iga joogtaan aadna maanta waan idinku faraxsanahay aad baan idinku faraxsanahay inaan intaasoo dhalinyaro ah arko oo aan isa soo hortaago oo yidhaahdo waxaanu nahay wadani waayo dumar baa iga farabatay waaweyn laakiin maanta waxaan hayaa dhalinyaro weliba gabadhi hogaaminayso maasha allah tabaaraka haddii aan xisbiga u soo noqdo xisbigu ma aha wax meel ku xidhan oo madaxdiisu ay meel ku xidhan yihiin oo aan bulshada iyo dadka arkin ma aha waxaan nahay waqti walba dad halkan iyo meeshii aad u baahataan ba aad ka helaysaa waqti kasta oo aad baahi u qabtaan aad helaysaan nambaradayad aad qaadanaysaan waynu kala warhaynaynaa waynu isu imanaynaa iminkana waqtiba ma hadhin waxaanu aad ugu rajo weynahay in aynu waqti walba is aragno halkaad na tiraahdaan noogu kaaliya halkaad na tiraahdaan waanu fadhinaaba aanu idinku nimaadno annagu ka madax ahaan anigoo afkii madaxda xisbiga ku hadlaya waayo sababta aan idiin leeyahay ee aan halkaa idiin gelinayaa ma aha wax yar sababtoo ah
annagu dad waaweyn baan noqonay waxa la doonayay inay wadankan hantiyaan oo qabtaan oo mustaqbal loo sameeyo oo sinaan loo sameeyo oo cadaalad loo sameeyo oo midnimo loo sameeyo oo ay noqdaan kuwii wadanka hoggaamin lahaa wadadii baan annagu idiin sii jeexaynaayo waxa la rabo inay wax qabtaan waa idinka waxa la rabo inay kuraasida aanu ama xisbi ha loogu fadhiyo ama dowlada la qabtee waxa la rabo inay ku fadhiistaan waa idinka waxa aanu doonayna inay wax noqdaan waa idinka waxa la doonayay aanu u ordaynaayaanu habeen iyo maalin xoog iyo maskax iyo maalba u gelinaynaa xisbiga ma aha in aan annagu wax doon doonayno mid waxaanu soo aragnay hore midaan cadaalad ahayn mid iminka joogto oo aan wacnayn oo cidba cid meel u jiidayn midaan dhallinyaro rabin de mid walba waan soo aragnay waxay xumaan iyo samaan lahaydna mara gacantaanu ku haynaa laakiin dadka aanu maanta wax la rabnaa waa idinka maxaa idinka haddaba in laydinka rabaa inaad samaysaan inaydaan qabyaalad eegin inaydaan eegin ka reer hebel inaydaan odhanin kani ma aha reerkayagii ma aha xaafadayadii ma aha aydaan odhanin sinaan iyo cadaalad iyo midnimo laydinka helo haddaad intaa heshaan oo aanad odhanin inantani qolomay ahayd inankani qolo muaha haddaydaan odhanin waa hagaagaysaan waddankana waa hogaamin kartaan waa xanuunka ugu weyn ee aynu qabno cirgaabo jooga iyo kalaas aanood jooga iyo lixda gobol koono kasta soomaalilan jooga marka aad aragto inuu noqdaa nin reer soomaalilan mabda idinka dhexeeyo calanka soomaalilan idinka dhexeeyo haddana aynu noqono waddan inuu idinka dhexeeyo maaha kaad heshaan in aad noqotaan dad aan qabyaalad iyo ku shaqaynaynin reer rebel waxaad noqonaysaan dad dhisan dad adduunka la tartama dad wax qabsan kara maskaxdiinnana waxaa gelisaan anything oo jira inaad xallin kartaan qofku inuu maskaxdiisa geliyaa inuu wax walba xallin karayo waayo haddaad daashay iminka aada waxaan uga helay inanka inankii meeye yidhi waxaan ahaa inankaas wuxuu yidhi waxaanu u soconaayaan waxaa u samaynaynaa toddobaatan baanu hay waxaanu doonaynaa inaan fadhigan fadhiga ku xigo 700 noqono insha allah inaynu ku noqonona waan rajaynayaa oo anna idinla joogo aad baan idiin soo dhoweynayaa idinkuna mahadnaqayaa habluhuna hadday yar yihiin 4 xaafadoodna waa ka soconaa bay tiraahdeen iyaynaan culloobin hablaha lasoo badiyo gudoomiye keliya iyaguna qalbiga ha adkeeyaano garka iyo gafuurka inankaasi sheegay meeye yaan lagu adkay garka iyo gafuurka waxba idinkama gelidin ba gadhiyo gafuur waa leediin ha lagu adkaysto khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa aada baan ugu faraxsanahay runtii xafladda soo dhoweynta ah ay soo abaabuleen xidigaha waddani inaan kala soo qayb galo waana shirweynihii koowaadna xisbi iyo doorashadii waan joogay xidigaha waddani runtii aad baan idinku faraxsanahay dhallinyarta markay noqoto awoodda doorasho markay noqoto dalkeena sidiisaba dhallinyarta ayaa iska leh doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalkeena ka dhacay ee baarlamaanka iyo deegaanka awooddii ay dhallinyartu muujisay xisbiga waddani waxay ku tusaysaa codadka ay ku soo baxeen barkhad batuuni cabdikariin axmed mooge waa awoodda dhallinyarta waa awooddiina maantay soo fadhidaa taasaa runtii idin muujinaysaa xisbiga waddani markay noqoto anu maalin dhowtoole xaggaasaan yar tegay xaggaayo qurbaho norway baan tago bil baan soo joogay malaha iyo waxyar waaban joogi kari waayo markii lagu yihi doorashooyinka wixii baa bilaamaya haddana waan soo rogay waan soo cararay taasi waxay ku tusaysaa in dalkan uu baahan yahay isbeddel weyn inuu ka dhaco mana yeelayno doorasho la-aan inuu dalkan ka dhaco soomaalilan markay noqoto soomaalilan buug yar oo aynu qorano dastuurka soomaalilan la ydhaa ayaa aynu ku wada joognaa dastuurkaasaa ina kala haya isku keenhaya haddii dastuurkaa la shafri waayo oo dalkan ay doorasho ka qabsoomi weydo 13 noofembar dhallinyarta iyo ciddii doorasho doona waxay noqonaysaa dalku wuxuu kala baxaya doorasho doon iyo doorasho diid waana khasab
صدح يتوقع نوفمبر إن الدورة شدوا قبسونته هدي إلهي راه إن هذا بقى إنكم حيلوا قبلك الرابع ما شاء الله وحن آمي السنة قول أيضا إدكو كينين عيد كيني كرتين عن التري وايو دنيرتا أوده هذا أنا جوا نجح لي رجلي تحس بقى هذين نقطة حق واحد يقول ليدين حس بيقولوا لي رجليه إن الله كلن تام بعد حق ليدين إن النوي دام بعد حق ليدين إن شقة الهيسان وشقة مهم وحس بقى حس بقى هذين ما أقبل الدانو ده إنت إسكام مجا عون عذان أنا شقة قبنا حس بقى حساب وبهية dalyartii xisaabta masaa loo baahanyay ragii xisbigan muruqa iyo maalka galiyaba loo baahanyay isbeddel baynu rabnaa 13ka noofambar dalka ka dhaca cidda keenaya waydiga hadaan abaabadu idii furnaan hadaydan noo yeerin hadaan la isdhiiri gelin hadaan la idii garab qaban guul ma gaarino intaaba diyaar baan nahay waan idinka gaarsiinayaa maamulka xisbigeena aan walaalayaal ma ka aynu lahno xisbiga wadani ma kaan maqashaan qofku ma kuuraa aynu tartanno tartan ima noqofka hadduu ilaahdo waxa weeyday waa tartan meena ninka kula waan in baqday uu waxaan leenahay 13ka noofambar xisbiga kulmiye iyo xukuumadda waa waxaan leenahay umuuse bi hoggaaminayo doorashayn diyaar u nee tartan bay diyaar u nee war soo galbaan leenahay inaad heliba ilaahay baa ogi inaad heliba ilaahay baa ogi kaale nala tartan qofku hadii uu ka maago inaad doorasho dhacdo waa guuldarradu iska cadday soomaalilaana waa qoris ku dhiib waa qoris ku dhiibo xisbi mar guuleystay dadkeen way isbedel doon isbedelkuna wuu cad yahay ma laynagama hor istaagi karo in la yidhaahdo kursiga fadhiisan maysaan kursiga ma geydeen soomaalilan ma cid baana odhan kartaa waynu fuulanaa ku abshir haddii ilaahay raa dardaarankaygu wuxuu noqonayaa dhalinyarta markay noqoto nimayaha waynu isku baahannahay xisbiga idii baahan guusha ayaa idii baahan guddoomiyaha xisbiga idii baahan murashaxa madaxweynaha barito cabdiraxmaan maxay cabdilaahi baa idii baahan waxa weeye waxay u arkasaan qofku hadduu caytamo cayma ka gaadho qofku waa qof laga badiyey baraha bishada haddaad aragtaan maanta baa nagaa soo caayaan waayo qofku haddaad aragto inuu qofku uu wax heeriye yeelan waayo uu caytamo guuldarooyinka ka mid waa laydii imanayaa haddaad maqasho eg waxaynu bedelnaa system baynu bedelaynaa xil uma soconno xilda kuwan buu ku yeedhi karaan waa loo tegi karaa oo dad intaa har yahabinba way yaacayaan lacagee meelaha la yaacayaan muhiimadda waxa weeye systemka soomaalilan inaynu bedelno ayaynu u soconaa muhiimaddeenu waa taa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ilaa 2017-kii ayuu xisbiga usoo samreysa waa arrin aada lagu farxaa weeye waayo waxa weeye waa ragay berikeri weyde baatiin ilaa intaa haddiidu joogtaan guusha iyo midha dhalkana waydu gaadhaysaan baasha waxay u baahan tahay in cagaha dhulka lagu sii adkeeyo ayuun bay u baahan tahay waxaan aada ugu faraxsanahay laba meelood oo iska matalaan baan sheegayaa xisbiga wadani iyo xidigaha wadani waa xagga haweenka gabadha ugu sarreysa xisbiga wadani soomaalilan markay noqoto milgesan bolooshe gudoomiye ku-xigeenka koowaad darajadii ugu sareysay abid soomaalilan ay haweenku gaadhaan xisbiga wadani baa dee gaarsiiye waa nabil gesan balooshe idin kale maanta guddoomiyihiinu waa haween waa wax aada iyo aada lagu farxaa aada iyo aada wax lagu farxaa insha allah waynu wada shaqayn doonaa guushuna waa dhankeena waynu kala war qaadan doonaa midna waan idii sheegayaa wararka qaar dee koor baa laysku siiyaa oo mikrofoonkaa laysku siiyaa wararka qaarna dee hoos baa laysku siiyaa kali tegi mayna kii hoosa inoo haray insha allah oo aynu isku siinna haddii ilaahay yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii waan idiin mahadnaqayaa tiimkiinan dhallinyarada ah xisbinimadu waxa weeyaan inuu qofku qeyb ka noqdo qofku isagoo suuqa joogo dee taageeraah oo xisbigii dadna waa dadka xisbiga codka siiya dadna waa dadka xisbiga wada dadka xisbiga wadaa marka inta mas-uuliyiintaa laga yimaado inta kale ee xisbiga wada ee fariintiisa qaada ee dadka la xidhiidha waa xubnaha xisbiga xubinimaduna barnaamijka markaa membershipka xisbiga sababta ugu weyneynu abuurnay waxa weeyaan iminka 2018-kii baynu sameynay waxaynu nahay xisbiga keliyata membership rasmi ah ee leh oo dadkooda siiya kaadhadh sannadla ah oo dhacaya qurbajoog iyo gudajoogba
runtii waa barnaamij si fiican u shaqeeyey oo guuleystay inuu qofku xisbinimadiisa ku faano oo identity-ga xisbinimadiisa ku faano. Waayo xisbinimadu waa waxyaabaha aynu doonayna inaynu qabyaaladda aynu kaga tagno oo aynu kaga baxno. Marka de inay idinkuna isa soo abaabusheen oo tiim ahaan urur dhallinyaro ah oo firfircoon aydun tihiin aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan idin sheego membershipka xisbigu dadka ilaa hadda iska diiwaangelisay inay 20,000 ay kor u dhaafayaan. Taa macnaheeduna yahay in ujeeddada laga lahaana ay tahay xubnaha xisbigu waa dadka sida sharcigu ogol yahay maalmaha loo baahdo mudaharaadi kara, soo bixi kara, si nabadgelya dowladda maya ugu odhan kara. Marka ay dowladdu ka tallaabsato shuruucdii iyo waxyaabihii ay ahayd inay ilaaliso, waa laga yaabaa maalintaasi inay iminka inagu soo socoto. Waa laga yaabaa inay inagu soo socoto maalintii 20,000 iyo intaa ka badanba magaalooyinka Soomaaliland oo dhan aan odhan lahayn soo baxa si nabadgelya u mudaharaada diida in doorashada la kororsado. Haddii laakiin doorashada dee la kororsan waayo inu aragno nidaamka laga shaqeynayaa inay tahay doorashadii oo doorashadii dee madaxtooyada la gelayo, markaasi taa uma baahanna. Waxaan u baahanana sidii dadka aynu soo saari lahayn inay codeeyaan. Fariintan doonaya halkanan mariyo oo idinka iyo dadka kale ee xisbiga ee diiwaan gashan ba aan halkan u mariyaa waxa weeye 13 November waa maalinta muddeysan doorashadii madaxtooyada, waxaana sharcigu siduu dhigaya galaya saddexda xisbi ee hadda jira ee kulmiye wadani iyo ucid haddii ilaahay raado insha allah. Wixii intaa ka baxsan haddii la doono in laynagu jujuubo maadaama oona sharci ahayn oona qasab ahayn waa diidanaa. Sidan ku diidanaana waa si nabadgelyaa, waa sida shuruucdeennu noo goshahay, mudaharaadiyeennu ku diidaynaa, dabadeennu isugu soo baxaynaa, madaxtooyadeennu hor fadhiisanaynaa, maybaynu odhanaynaa. Cid inaga kicin karaysa ninka markaa isagu qori sitee inala dhacayahay noo yimaado. Laakiin waxaan doonayaa dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliland ee dimuqraadiyadda iyo wadaninimadaba jecel ee shuruucdooda jecel inay u diyaar garoobaan inay maalintaasi imanaso oo haddii ilaahay raaxdo insha allah xisbiga markuu go-aan ka qaato inay dadku soo baxaan. Maanta alxamdulilah waan haynaa organizationkii iyo dadkii dhallinyaradii burco runtii haddaan burco ka yimido waan soo arkay, waan la soo sheekaystay. Kuwa halkani Hargeysa meelo kala duwan baan ku arkoon kula sheekaystay, waa diyaar. Laakiin tiise siidhiga inuu xisbigu ugu afuufo wuxuu sugayaa inta shuruucda iyo nidaamka iyo hadalka aan leenahay waar dariiqa kusoo noqda inta kaasi u bisal kaasi laga soo rajo go-ayo ayuu sugayaa. Laakiin maalintaasi way imanaysaaye, waa inay idinu diyaar garowdaan oo diyaar u ahaataan. Waana mahadsan tihiin, waan ku faraxsanahay inaydun talada intan layga ku timaadeen. De waynu wada shaqeynaynaa haddii ilaahay raado insha allah. Anu halkan aan idin jooga marka ii baahataanba way helaysaan haddii ilaahay raado insha allah. De guul baan noo rajeynaya.